بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الدعوه ديال ميلك استود نغا داونيسان امبا موقال كايو ديغا سوغاريو هلكني وا تلفزيون كعالمي غاي كلسن حرونتيسا او كوليهي امبا باستوديو او كوليهي مغالده هرغيسا دعوه ديال وحينو سوغارني امبا انو سوغالني سنادكا عصوب اي لبدا كونيو 17 كا انغو سي غلبيني سنادكي غلبداي اي لبدا كونيو 16 كا هدبا داوديال waxaynu maanta milicsan doonaa shacabka magaalada Hargeysa aragtiyaha iyo sidoo kale waxyaabaha ay ku xasuustaan sanadkii tagay ee 2016ka waa kuwan qaar ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa oo ka hadlaya waxyaabaha ay ku xasuustaan sanadkii galbaday ee 2016ka haday noqoto dhalinyarada haday noqoto wax garadka haday noqoto dhalinyarada haday noqoto wax garadka iyo dhamaan arrimaha bulshada dadka ku saabsan ambaba u xeel dheer هذه النقطة كان عسّتها دمّان وحي كوضع هلايان وحي أباي كحسوستان سنة كي قال بضيء إلا بكون يلحية تبانكا أي نوضة داوانو داو ضيال شعب كما قال دهر جيسا وكهلايا أمراني. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داو ضيال كسر لواد برنامج جارة وكساب سن دبيا قدي سنة كنت جاي يلا بضا كون يلحية تبانكا يسودو كل سود وينتا سنة كعسوب يتدبي تبانكا guud ahaan ba shacab weynaha ku nool magaalada Hargeysa ayaa aragtay kala duwan ka bixiyay sanadkii hore iyo waxbiyaha ku xasuustaan iyadoo sanadkan muddo shan cisha ay ka hadhay dhameystirkiisa sidoo kale akhriitaankiisa hadaba halkan ku sugannahay waa bartamaha magaalada Hargeysa waana gaar ahaan diyaaradda ku taala isla bartamaha magaalada Hargeysa waxa hareeraha taagan shacab weynaha reer magaalada Hargeysa oo ku dhaqan isla markaana ayaga xusaya waxay ku xasuustaan aragtidii kala duwan ee sanadkii hore 2016ka halkan nagala socotaan waa telefishinka Kalsan وانا بندق عيد محمد بكر انجينير عيد محمد بكر والله واي انجينير واد محسن تاي مركو ورو كوسو دغو تلفيشن كالسن اوكي ود ما تنتي وان كدوي واي مركو هره ان مركد مغا اي كوبلودو ما اردي با تاي ما تشقيسا ان سنه كي هره دمادي بان جامعه كلس يونيفرسيتي كي قلت بي ما شاء الله فاكولتي اوف سيفل انجينيرينج ما شاء الله ما شاء الله ما دام اي مكان سوغوتينا سنه 2016 كا اردي دلنيرانا اتا هولي بي مكا قلن جيبيي ما حد كو حاسو سنه كي هره والله السنه كي هره وحن كو حاسو واخيالو بدن او اي كميد اهين مدو كردنتي لو سمي مدخوين احمد شيلانيو ان شركي حسبغا كلن غلا دخي دلنيرده كلميو او دحاي ان اسقبقب سياسيات ان ابار بانو دلكا كو هبسدي يو سحر بر كو سو واجان دلكا taas waxa la oran karo waa guud ahaan wixii aad ku xasuusatay sanadkii tagay ee 2016ka adiga shakhsi ahaan maxaad ku xasuusataa saameyn kugu leh 2016ka ee 16 ka aniga shakhsi ahaan waxa saameyn kugu leh waxa sanadkan qalin jabiyay jaamacadda ma sha Allah waan dhameeyay sanadkan ma guursatay may holi ma guursanay 2017ka maxaad rajaynaysaa 2017ka waxaan rajaynayaa inaan mustaqbal sanadkan hore ka fiican aan ki hore soo dhaafnay aanu helno oo ilaahay baareen naga soo jabiyo aan shaqooyin badan helno ay isbedel siyaasadeed hoggaamin cusub ee dalka timaado mustaqbal fiican rajayn guud ahaan adoo ka faa'iideysanaya muuqaalkan koobayna Kalsan TV maxaad hay'ad hawada u maraysaa salaan iyo tahaniyad ku sugan sanadkii tagay 2016ka yana soo dhaweynaysa sanadkan cusub ee 2017 maxaad uga faa'iideysanaysaa wallahi waxaan tahaniyad hawada u maraynayaa qof kasta oo magac muuqayge magacayga inta taqaana dhamaan shacab weynaha reer Soomaaliland iyo ku kala dhaqan gobolada dhan family gayga hooyaday iyo carruurta iyo saaxiibada iyo walaalaha iyo
dhamaan family koodan waxaan leeyahay sanad cusub aad baan maasantahay aad baan maasantahay barnaamijkii diyaar garowga sanadka cusub ee 2017 iyadoo ay dad badan isii soo gootineen guud ahaan caalamka sanadkii tagay ee muddada 5 cishe ay ka hadhay waa sanadka 2016 halkaad naga la socotaan waa telefishinka kalsan codkuna waa barnaamij ku saabsan soo gootinta sanadkii 2016 guud ahaan ilaa hadda bismillaahir rahmaan rahiim magacaygu waa raage maxamed jaamac oo degan magaalada hargeysa jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan ka hadlayaa kitaabkeena quraan kariimka in wadanka lagu hoggaamiyo oo dalkana lagu xukumo oo maxay tolay maxkamadana la geeyo oo beebalkii waxaan riwaayad oo dhan laga saaro wadanka waxaan wadanka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ma ku dir karaa soma waxa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland aan faraya raxmadda erku iyo to dhulku waxay ku xidhantahay kitaabka quraanka kariimka ee aanu haysano in wadanka lagu xukumo oo maxay tolay dalka lagu xukumo ayaan faraya kuna hoggaaminaya raxmadina taasi ku jirtaa asaaqadina taasi ku jirtaa bismillaahir raxmaan raxiim magacaygu waa Khadir Jamal Axmed Cali Balla dhaa waxaana ciyaartay kubadda cagta ciyaara sanadkan wuxuu xasuus ugu lahayn oo badan oo saaxiibaan ahayn oo taariikh ku dhintay Masar oo dhalinyaradii Soomaaliland ayaan aad uga nahay waxa saameyn kale igu lahayd qoyskayga family-ga sanadkii waxa ahayd iska xaaladu iska dhalinyar ahaan higa kac badan uu jiray oo xagga saamiga haddii noqoto wax qabad la'aanta kubadda sport la'aanta waxaan oran karaa waa sanadkii ugu xumaa ee soo maray sanadkan oo geeri xun oo tiraay la dhalinyarada ku timid Soomaaliland way marka laga yimaado maqaadirta Ilaahay sida geeriyaha iyo masiibaha abaaraha adaa shakhsi ahaantaada maadaama tahay wiil sports soo dhalinyara sad carabooday maxaad ku xasuustaa shakhsi ahaantaada oo saameyn la nafahantaa waxaan ku xasuustaa koobka gobolada oo si fiican loo qabtay hadday noqoto gobolada si fiican loo qabtay sanadkii ugu fiicnaaba waa sanadka magnac leega haddana laakiin waxaan ku xasuusan karaa waa sanad wanaagsan aad u fiican sanadka sanadka kul caamanta barxeemanle way sanadkan cusub ee ay gelayaan dadweynaha ee daafaha dunida ku galnool 2017 maxaa kaaga qorsheysan sa maxaad ku soo dhaweeyaysaa waxaan iga qorsheysan inaan cibaado suuban iyo Ilaahay aan ka baqdo marka koobaad ee xagga shakhsi ahaan aan horumar sameeyo oo wax badan qabsado ayaa iga qorsheysan oo xagga sporti ka baxna wax qabadka aan u cararo masha Allah adoo ka faa'iideysanay fursadan Kelsen TV uu ku siiyay ee dhammaan daafaha dunida laga daawan doono insha Allah taala iyo halkan ka salaamaysa aan ba tahniyad iyo dudreys waxaan ka salaamayaa walaalkay Xuseen Maxamed Cabdullaahi oo xaggan jooga iyo walaalkay Jibuut joogana aad u salaamayaa Cabdi oo leeyahay sanadkaas sanadkii salaad isku gaarsiiyay khayr iyo bashbash iyo barwaaqo su'aal gaar hadaan ku wadiin sanadkan imkana isugu tii 2016 ma qorshaysaa xasan barreer wax ma soo kordhis wallahi horta problem ayaa igu yar haysta xagga laakiin insha Allah waxaan doonayaa inaan qorsheeyo inaan guursado oo gabar fiican oo wari wanaagsan aan keeno sanadkee sideed tuu kam sideed tuu banka ma yidhi tabii banka insha Allah bisha kama tinur wa maasanta bixinayaan guud ahaan ba shacabweynaha reer Hargeysa waxaanu ku suganahay bartamaha magaalada Hargeysa halkan waxa mid halkan taagan mid kamid ah dadweynaha magaalada Hargeysa waxaanu weydiin doonaa sanadkii hore ee 2017 oo imi ka dabayaqo ku jira wuxuu saameyn ku lahaa iyo wuxuu xusuus ku lahaa magacaaga Axmed Haybe Xuseen halkan eeg Axmed Haybe Xuseen Axmed ku soo dhawow Kelsen TV waa ku dhawey waxaad naga sheekaysaa naga warbixisaa kooban naga siisaa sanadkan imika 5 cishe ka hadhay 2016 wuxuu adiga saameyn kugu lahaa maadaama la oran karo qof khirbad anigu dadka masaakiinta waxaan doonayaa dawlad u qabata dhaqtar bilaash iyo waxbarasho bilaash waxa kale waxay noo dambeeyay laami aanu marrana waanu la'nay oo dawladda hooseena meesha haba iskaga tagto ama ay dadka wadooyinu sameysaa xashiish kale ka gurto waad mahadsantahay laakiin waxaad nooga jawaabtay su'aashaan dadku mid gaba jooda adiga shakhsi ahaantaada sanadkan shakhsi ahaan saameyn kugu lahayd waxba igu ma laha waa shaqaystaa dayna hilo wal caabuda waan gartay waan barakeysanahay waad barakeysanahay dhibaato ma qabo waayay ilaahay la dadka abaarta ka jabiyun bal lahayd abaartu bayna saameysay waayay sal waxaad naga warbixisaa sanadkii la soo dhaafay ee imikeenu gabagabeynayno 2017 maxaa kaaga qorsheysan amba maxaa xasuuskaaga soo maray amba maxaad ku xasuusataa adiga sanadkii 2016 runtii Soomaaliland waxyaabo waaweyn oo ka dhacay ma jirin marka laga reebo dhacdooyinka dhacay aqalka baarlamaanka ay ku dagaalameen xildhibaanada aqalka baarlamaanka laakiin waxa kale oo jirta runtii sanadkaas sanad wanaagsan sanadka soo socdana waxa rajaynayaa inuu ka sii wanaagsanaan doono insha Allah waxa Soomaaliland u rajaynayaa guul iyo in doorasho ka dhacdo xor iyo xalaali doorashada xorta iyo xalaasha ahina waa horumarka la gaaro taagu muhiimsan dal horumarka uu gaaro koo waxa ka ah in ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal taasuna waxay keentaa other development in dimensionski waxyaabihii kale ee horumarka keenayay ay koo ka tahay in la helo economic growth dhaqaale in la helo ay laba ka tahay social development oo dhinaca caafimaadka iyo dhinaca waxbarashada laga eegayo runtii sanadkan waxaan rajaynayaa inuu sanad aad iyo aad u fiican noqon doono
وايه تسبك اللي جي دولة جود جمهورية دي من دقدت كنوا شاهي شخصيا هانت هذا عادي السنة تكلم برضو كوني لحي تبانك محسوس عمين كقول عم بمحو حسوس جارة كقولها وحباب حبرش أكون ماتي مقربة أكون ماضي من الله الكلام قشي هذا شخصيا محد كحسوس السنة تكلم هرت السنة تكلم برضو كوني لحي تبانك وهو السنة كي مركزنا على نيجاتيف كلا جاي أقو السنة كدلك سومالي لان أي أجو يعني تهريبية شو أجو بدنا وكبا أصحابته قارا أنا أقول وده دجنين وأنا سكو أصحابه هين هيا كاب هاي تصنوا واحد شيء جيسا إنه يا سنة كيس لما ركنا دينا عدولة ده هدي لقاه يقو وقوم مسوق بطن عينه يحي صوته أو حكوتو سينا يسا اللي يرد واحد حيكو واحد كشغلانت لبا واحد كمسوق ما سوقا صدق واحد كعافي ما دره ده من إنت صدق درك تو مال سوق تيمي وواحد كو تسينا يا سنة كاس إنه نيجاتيف إمباكت يسوق بطن عين لكن سنة كم واحد رجينا إن شاء الله إنه dan yar taariibti joojisyo tan kale in shaqooyin la helo in dawladdu musuqmaasuqa faraha badan ay sameeyso iyo dadkan heernimada lagu soo dooranayo shaqaalaha heernimada lagu qaadanayo in intaas oo dhan teen joojin doonto dawladdu war jeenay waxaan dhacay 2016 ka sanadkan tagay aad sheegtaan ba carabooda adiga 2017 maxaa kaaga qorsheysan insha Allah taala insha Allah 2017 ka sanadkan shaqada dhameyn laha waxaan rajaynayaa ina isla markaan jacada dhameeyay aan de population kiga ama dadkiga ugu shaqeyn doona si daacadnimo aan musuumaasuq lahayn dadka Soomaaliland wax ugu baaqaya meel kasta oo joogan anoo jaaniskin ka faa'iideysinaya inay joojiyaan musuqmaasuqa ayagu shacab ahaan joojiyaan dawlad ahaan la joojiyo ay koob ka tahay nin jacaylka isla markaana waxaan ugu baaqaya in xukuumad ahaan ay ka hawlgasho arrinka tan kale waxaan doonayaa in xisbiyada inaynaan ku dooran heernimo inaynaan ku dooran aynu ku doorano koow xisbigu activities-kiisa waxqabadkiisa uu soo bandhigayo doorashada waa inaynu ku doorano shakhsiyan aynu ku doorano aqoon merit system waa inaynu ku doorano laakiin aynaan ku dooran heernimo war shacab weynaha wax lagu baaqayaa heernimo la iska ilaaliyo waayahay magacaaga asalaamu calaykum magacu waa guleed maxamed cali waayahay guleed sanadkii tagay 2016 ka maxaad ku xasuustaa adiga gaar sanadkii tagay 2016 ka waxaan aad ugu xasuustaa wuxuu ahaa sanadkii 2016 ka sanad aan aad u xanuunsaday oo waxa weeye xanuun uu imaaday minallaahi ka yimaaday aadna i dhibay dhakhaatiirtuna fahmi wayse intii hore bakda ma fahantay markaa wuxuu ahaa sanad inta badan aan ahaa on the bed sariirta dusheeda sanadkan 2017 ka inshaallah waxaan rajaynayaa inaan bilaabo ganacsi hadii lahay gaarsiiyo aan noqdo shabkiiber ka bilaabo waxaan rajo fiican ka qabaa in hawsha sii hirgeli doonto insha Allah sidoo kale waxaan ku faraxsanahay maadaama aan ahaa muwaadin reer Soomaaliland ee ka soo jeeda gobolka Sanaag gaar ahaan Sanaag Bari hargeysa si joogitaankeeda ma caasimada aan doonayaa shaqo ka abuuro oo sanadii sheegay before shabkiibernimo ah rajo fiican baan ka leeyahay in 17ka maadaama caafimaadkeeda uu taam yahay aan guulo fiican ka soo hoyo insha Allah bismillah halka waxaan ka salaamayaa dhammaan family-geyga oo ku kala nool dalka gudihiisa iyo dibadiisa sida Puntland, Somaliland, Kenya iyo sidoo kale America waxaan leeyahay Ilaahay sanadkan sanadkiisa bashbashiye barwaaqaha nagu gaarsiiyo sidoo kale waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo xaqiiqatan aan u aqaanno baa xaqabadka marka laga hadlay waxyaabo qabtay waayo Soomaali xukuumaha Maxamed Cali Cali adeedu maxalli Cali Cali ma qariso adeed ma qariso horumarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland dalka gaarsiiyay ninkii tagay Soomaaliland qaar ka mid ah gobollada bariga Soomaaliland wax badan buugan karaa laakiin sinkan tagini de waxa ma sheegi karo say aniga la tahay marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan aaminsan u yahay baaxad qabadka aadna wanu salaamay isee golaha wasiirada ku xigeenadiisa Mushaar Axmed oo xilinimo dhamaan waxaan rajaynayaa insha Allah in doorashada soo socotaana 17ka ay si xalaal ah noogu dhici doonto ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in ilaahay wax dhibaato ah inuu keenin saasaan ugu gabaxay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh daawadayaal wali waxaan ku guda jirnaa ra'yiga dadweynaha ee ku saabsan sanad guurada 2016 oo dhamaatay iyadoo la soo dhaweynayo sanadka cusub ee 2017 iyadoo gabi ahaan baaragtay kala duwan iyo saameyn kala duwan oo ku lahaa sanadkii dhamaaday 2016 aanu ma taageersin waayahay sanadkan ma taageersin sanadkan la sheegay inuu sanadkan salaamkan taageersan bariga dalatay sidoo kale xasuub sii gaarka u lahaa sanadkii tagay 2016 iyadoo guud ahaan ba laga dareemayo caasimada Soomaaliland ee Hargeysa xusitaanka iyo sidoo kale soo dhaweynta ambaba yaani dabaaldega sanadka cusub 2017 iyagu ay iska wareysanayaan dadku saameynta sanadkii hore ee sidoo kale soo dhaweynta sanadkan cusub iyo xabaa qorsheysan magacaaga magacayga waxa la leeyahay Ibraahim Cismaan Guure
أبوان إبراهيم عثمان قوري أبوان إبراهيم عثمان قوري أو كمك عدى ربور حبور وحان هاي شالية دو سومال لاند إنجريس كدقن يوكي ومدى رير سومال لاند شعبي رير سومال لاند همبل يانو صودرية وانو آدياد بانو دي كفر حسن هاي قولها قادين لكن مركي أنو دبدا شوقني وحيالها تيفي غير كنو سود دينشري إيا مركي آنمي وحيالها كوار كدلالكا ووحادو كالفوق وكافية كالديري وحوهي وحي سمعاده واناكسان أنو دلالكا يكام غلوان كفر حنا وانو كفرنا دولة دايادة حزبية دايادة معارضكا كوة محافظكا شعبكا يغا أغونيهانا دلالكا جامعاتها يغا آدي آدبان وقفانا وحنو حنا الدولة ديمقراطية أنو هاي إنكستان أنا اعترافين حدنا أنا جالس اعتراف سن اعتراف كان عالم كويس كيمان هي حبيان لقدك دين وحبيان ما قرن صدت كبين لو شيء وهو أنا جالس اعتراف سن عالم كان هو حكوا قرن لا إله إلا الله محمد رسول الله نلنا اعتراف كبر يما إنه إله بنا اعتراف سن وما ضيعنا اعتراف سن وهو أي مدة كله ورمر كان صوت على جمهورية الصومال لأن المدار كارجيسك صوت دقي وحنو أرقني مدار كوضدة كاتي ما دي فرس مقالة أو بربرسان أو قلد إيا عيد إيا ترقيو إيا ميلة قد عدعيا مقالة فرس مقالة هدو وكا والدولة دانهوسي واحد يشان يلا باتن بالاق الدورت عشور انتالاق بيقادان مالون والبا ملايين دولار بوهيت هدان بالوضدة ديهاق وحوهيان قدار كيالكا قدسنا هاي سكد ديها iya sakadii halkan hay waxa soo gashay balbalooy nin waliba hortiisu kareysta wadadu waa xirantahay halkii dadku mari lahaa waa xirantahay waxa weeye dadkii iyo eeydi iyo riyihi iyo loodi iyo dadkii iyo baabuurti baa isla xiyaaya meel allaali iyo meel laga maro male abwaan guur waa maxay waxaanu maleenaya sanadkan waxa leedahay waa sanadkii falxumada magaalada waxay badan baad ku aragtay ma ka timay waxa weeye xashiishku wuu tuuray yahay meel walba cudurra laga qaadaya war dadkayaga waxa loo qabtaan leenahay oo waxa tiifiga Soomaalida beenta sheegaya oo faafinayo ma rabno runtu waa kama rais dawladdu waa fadhiid waxa xisbiyada mucaaradkuna waa fadhiid wuxuu waa wada fadhiid ما دوني نو واحد دوني نو ما تجدي محلوق أبتو واحد دوني نو واحد دوني نو عش واحد دوني نو عشور تلاقي قادو هو يوين كيان يدي يبين يا إيه محلوق أبتو الشعب كرير سمال أنبر لا حقاك دا وضيال مقال كان هذا الكيسين وشعب كما قال ذهر جيسا وسود ويجي سنة كان عرتي الله بكوني تضبي تبانكا وحاني كور بحنيان قرشياش ودي سيد وكل وحيابه الربان إني سنة كاسي إلى يوروميو وحلان هيدمان قفكستو هم قفكستو هم يهم لله الله هنكيسي هم لذي سهور ميو سنة كانيو سنة كلا سوسع دبا way hadda wadayaal hadaan mar labaad idin xasuusiyo halkan isku dhayaanayna aanu sarkaynaa waa telefishinka kalsan xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa barnaamijkan waxa idin la socodsiinayaa aanba idin deedihin doona isagoo ah barnaamij ku saabsan waxyaabihii aan ku xasuusan jirnay aanba baad ku xasuusato sanadkii tagay aanba baad ku xasuusan karto sanadkii galbaad 2016 ka inagoo soo dhaweynayna dhamaan u sarakacnay sanadkan cusub ee 2017 وهي دا وضيال برنامج كان وحا قيب كاه تلفيشن كان كلسان حرونتي سامقال ده هرقيساه شقاليه ساه هده نقطو ورياشا يسيدو كلفرسام يقان ندا او يغونا كوا رمي دونا الرماها كو سابسان حسوسيه غاركا يوايه غاركا ولها سندكي لباكون ايو لحي طبان هده بواكوما يغونا كهر لياه لنكودا اينو ملعسانو سامحيكو حسوستان سندكي تيجي اي لباكون ايو لحي طبان محمد فارح بله يا سيدو كلا علي مهدي جبريل الحسن محمد يوسف بكيل عبد الرزاق يوسف علي يا قاسمها تلفيشن كا يحيى شيخ اسماعيل يا انجينير نجيب ضمان انجينير محمد يا سمي شيخ سحاق ضمان بربارت كلسن تي في حروت مقاله هرجيسا وحرجينا ان ان ودوغان دونا وحيابيه اي كو حسوستان انبا وحيابيه اي كا حسوستان سندكي غلبدي 2016 داوديال halkan ka wada socona waa telefishinkan caalamiga kalsan tv xaruntiisa magaalada hargeysa adigana gaar baan kugu hambalyeyna daawade waxaan ku leenahay sanad aan wanaagsan bismillaahir rahmaanir rahiim alhamdulillaah rabbil alamin
سند وناكسن مال والبو دي قدا ونايسان مقعيقو علي مهدي جبريل أقاسمها حفيز كهر قيسا تلفشن كعالمي قاي كالسن تي في قدهان باو مدى إسلام كاي شعوب تا سومالي دابو حنو رجيني سند كان سند كيسا أي باش يبرواقا كو قاران سند كوارا وحن كو حسوسان دون نايس بدلا بادان ودين عهولو مركا داي تهاي بلشاد عالم كا تا إسلام كا يتايدا شخصيين كابرون تي ين قارني سند كان صوص عدنا وحن إلهي كر رجيني نا قدهان إسلام كا باش يبرواقا نو رجيني نا سومالي دانا نبذ قلي يؤيون نمعيين حريس ميل والبا يدولد والبيهيم بانو رجينينا الحمد لله سند كسوس خودانا محن رجينينا ينو سند كي هورا سند كوناك سن كان نمعبادا كبر واقبادا كبش بش بادا قودهان تليفشن كالسن يارقيسي قودهان سومالي لانا وحنو درينا هنباليو لما بدا وضياشا تليفشن كحالمي كالسن تي في واد مهد سنتي بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أخيارتها وذا نقطع ووناي ساي مقعيقو أحمد سكي إبراهيم محمود وحنا هاي الصحفي كاترسن تلفيشن كعالمي كالسن تي في وحنا آدي آدو قفر حسنا هاي إسلام مركاسين بقادين إيا لمان با أمد مسلم كاه كارهان سو مالدة ونلاي هاي السنة دو عصوبة وناكسن وحنا آدي آد هالكن uga salaamayaa dhammaan qoyskayga in aan la yahay ilaahay sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqahay nagu gaarsiiyo sidoo kale waxaan aad u salaamayaa barbaarta igala shaqeysa Kalsan TV maamul iyo shaqaalaha aad baan u salaamayaa iyo mulkiilaha telefishinka caalamiga Kalsan in dhammaan waxaan aad u salaamayaa madaxda Soomaaliyeed gaar ahaan madaxda Soomaaliland oo ugu horeeya madaxweynaha iyo marwadiisa Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo in waxyaabahan sanadkii hore ku xasuusan doono waxa kamida in runtii sanadkii hore in waxa uu lahaa inaan soo maray xaaladaha harto durufeed aan ka hadla dhibaatooyinka xaaladaha abaareed waxaan halkan aad iyo aad aan dhammaan ummada muslimka aan u rajeynayaa inuu Ilaahay abaaraha ka soo furto iyagoo xaalado xun oo abaareed soo maray in dhammaan intii dhimatay ayaan Ilaahay uga barayaa inuu Ilaahay u naxariisto sidoo kale waxaan halkan in dhammaan inta xanuunsanaysa Ilaahay uga barayaa inuu Ilaahay shaafiyo in waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan ummada muslimka ah waxaan rajaynayaa sanadkan sanadkiisa inaan ku gaarno dhammaantiin bashbash iyo barwaaqo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh ood mahadsan tihiin sanad wanaagsan dhammaan soomaalida meel kastood ku sugan tihiin سند كان إلهي هاي نوغا ديغو سند باش باش يبروا قوتا مقعي بواسمي شخص حاق وحانا هاي صحفيات كهول قشا تلفشن كعالمي قاية كالسن تي في حارون تيسا مقالة ده هرقيسا صدر كيسا وحان قصو قانا هاي واركي وحانا نصيب ويا شي إن المانتا سند كعصوب عن أخريو قضبضا واركا عاني قو مانتا كو أخرنا يا كالسن تي في day halka saabaan ku sanadka igu bilowday halka ka arkaysanan farxad igu bilowday umada Soomaaliyeed baan si toos ah ula sheekaysanayaa in waxa iga duubaya in barbaarta Kalsan TV hanad caraale iyo sidoo kale maxamed in dhamaan umada Soomaaliyeed aniga sanadkan waxa igu farxad badnayd boo maanta maanta waxa igu farxad badnayd talo ma iska sheega maanta waxa igu farxad badnayd waxaan bartay kalmadaan guligay baran kalmadda asina waa halaysto ninka la yiraahdo hanad caraale wax la yiraahdo khumkhum sanadkan waxa sanad farxad iyo bashbash iyo barwaaqo wata ilaahay waxa ka rajaynayaa sanadkan maanta inoo curtay ee 2017ka inuu inooga dhigo sanad sidaas oo kale farxad inagu macsalaameeya sidii sanadkii hore inagu macsalaameeyay meel kastood ku sugan tihiin nabada Soomaalida ha waarto bismillaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu sanad wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ee dunida ka joogaan iyo guud ahaan ummadda Islaamkaba magacaygu waa maxamed cabdiraxmaan kana hawlgala Kalsan TV qaybta farsamada runtii sanadkan 2016 waa sanad guulo badan aynu gaarnay tacaamka ee Soomaaliyeed ama gaar ahaan Soomaaliland ama qaybaha kala duwan ee Soomaalida aniga shakhsiyan wixii ahaa sanad runtii aan waxyaabo fara badan bartay
aan rajaynayna inaan sanadkan soo socdo insha Allah si laba jibaaro kana si badiyo waad mahadsantahay assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh magacaygu waa sagal guure waxaan ahay wariye ka tirsan kalsan tv waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay anigoo ku soo biiray dhawaan oo sanadkan cusub la oodo karo waan la kowsaday sanadkan cusub waxba kama soo horeyn week baan ka soo horeeyay waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhammaan shaqaalaha kalsan tv meel kasta ay joogaan gaar ahaan shaqaalaha Hargeysa sida wanaagsan ee sharafta iyo maamuska ay igu soo dhaweeyeen kalsan tv sanadihii hore ina soo dhaafayna waxaan leeyahay halka waa khaldis sanadka cusubna waxaan leeyahay ilaahay inooga dhigo kii nabad qab iyo bashbash iyo barwaaqo inoo horseeda insha Allah ta'ala Soomaaliya waxaan idin rajaynayaa meel kasta aad joogtaan nabad qab iyo baraare ayaan isku ognahay sida ay maca salaama bye bye السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته والسلامتين دمان ومد إسلام كميل كستو أي كسوغان تهي قارهان شعب كريس سومالي لان مقا عيقوا برواق صالح إسماعيل وحان كمي دهي بربار تكلسن تيفي وحان سلام يا شعب كريس سومالي لان وحان كو سلام يا سلام تا إسلام كا وحان ليه هاي إلا هاي سنة كن سنة كيسي هنقو قارسيو برواق بش بش يهور مر إلا هاي هكرد إغا سنة كي نكو قارنو اعتراف يهور مر تامو بحا Walla gahela